السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ولالي وان سلامي مركل يموقال كالي سبحان ما ونكسن سولو هذا أصحابي وحان فيلا إلا عاف ماذا قبتان إلهي سبحانه وتعالى انتي حنوصن عاف مات يبدي بداف حقوقو بدلو انتي عاف ماذا قبتان الله أسياديو لمان وحان لي ولا لها ميل بيشوغا نوحان أرشين يا فرحات وشي برواقو هو يول بي أبو البن وحان لي هاي إلهي سبحانه وتعالى وحات رشين يسو وقروح ذا بدن أو ونكسن الله هو يساق يان لي هاي سودو هذا وحان نوو ذا قصة خود عذي قبر صوماليا تسان حلب إذن شيغي يو حان نوو ذا دو إلهي قدرو إن إلا تالي قبر دلين يراء أو أصحاب تكمي ذا أي هبي هر عود يسو دوبتي مركو حال روا أنا ولو يح أغلقي قلات كيو يشيغان وشيغيا أذن كان إنا دوسو دعيسان إلهي سبحانه وتعالى إنو عاف ما تامسيو قبر داسان قبي لابايا دلين يراء ذا وحي تري إن وحي يقول دعي وسواس يو وحي تري دباتو إن شيدان أيا سكودة إنو معركتي إقلقاليو أو معركتي إبادة هدي تهي هدي ميركا ستنو يغسو غال سكودة يي إن مرار بدن أيا محان داو داي تري كليبيا دا سورة البقرة كشيكينا يساليغ النبيغا مركان استراد سورة البقرة أقري بوك أما لبا هدان أخريو وحان مقل يا عود إليه إنتان كبدن ما أخري كرتي دي إسكادة إسكادة هدو ود أخري نيسا هدي aan dhigana kuma noqonayo ayay tiri aajis iyo culays fara badan ayaa leega saaray bay tiri run ahaantii inaan akhristo quraanka ama maarta saliga nabiga aan akhristo markaa wixii tiri saas fara badan ay ugu dhacay aduu alxamdulillaah hadda wixii tiri waa roonahay ilaahayna waa ii gargaaray laakiin dhibki heesta wuxuu inaan akhri karin waxa la waxaan sira akhri oo culays iyo dhib i heesto ii soo duceeyay inuu ilaahay iga qaado maxaas igu la talinaysaa ayay tiri horta ducada waa ku duceynaynaa insha Allah ilaahay subxaana wa ta'aala ha ku fududeeyo hana kaa qaado wax walba oo dhib oo aad dareemayso oo culays kugu haa ama dhib kugu haa Allah kaa qaado adinkuna u soo duceeyo commentiga akhsan doonta insha Allah mar walba si qaas igu soo duceey bay tir insha Allah markaan tukado markaan ilaahay baryayo insha Allah ilaahay qalbigayga kugu soo xaadiriyo oo ku soo duceyn doona haduu Allah idmo أنا وسوحان هاي قف أن حنوك هاجا أنتو ليه هاي أن أجيني أذى هو يقف كسح ذو أجي إلهي سبحانه وتعالى بري حل والبا إلهي نوشيكو تانا الله هو أنا هو أقبله تادن الله هو أقبل بإذن الله إن تلاذا قصينا وحي تورتا أنا مر بضم بوحان لهاي قفكو مركو حنون دريم مركو قران كأخريو مركو شيء إنه قران كأخريو إنه أذكرتي آخر استمركو بالله هدو حنون دريمو هدو نب دريمو waa wadadii caafimaad uu lugta saaraya macnaha waxa lagu tusayaa wixii aad ku caafimaad lahayd waa shay adiga aadan qabin ama dhib aan ku haynin kuma aad xanu hadii wax aad ku hayn kuma aad xanuunsatin quraankan quraanka akhrinayso iyo adkaarta iyo digra akhrinayso hadii aan wax ka qaldaneyn kuma aad xanuunsatin marka markaad xanuun dareento de waa in aad wadaa oo aad laasimta go'aankuna mar walba wuxuu ku xiran yahay qofka dhibanaha ah ayuu go'aan ku xiriyo siduu u qaadan lahaa haddii aad go'aan qaadato oo go'aankaaga aad maarata kamera dhaliso oo aad ku dadaasho inaad xillo walba aad akhrido oo aad ka caajiso oo aad ka daalin maalmaha kamida waxaa arki doontaa adigoo gaaray heerkii adiga aad doonaysay adigoo caafimaaday ba arkaysaa runtii maama waxaa jirta asxaabtiida kamid ah oo qurbaha dhowma iga la soo hadashay maamada qisa dheer ila soo wadaatay runti markaas ila soo wadaagaysay marka waxay tiri saliga nabiga ayaan aad u akhriyaa tiri oo adkaarah kale ayaan akhriyaa oo quraanka ayaan bartaa de shaydaanku ku soo weeraraya ayay tiri mar alla markaan isra akhri oo aan dareemo maxaa la dhigi jiray lulmo ama hurdo waan ka kacayaa kursiga kursigan jilicsan ama sararda ku fadhiso markaad hurdooto inaad istuurto ayaa kugu soo dhaceysa waa inaad baxdaa ayay tiri oo jikada aad tagtaa ood kursijka dhexeeda dhigataa ood weliba kafee karsataa oo aad yacni iskaga kicidaa hurdadii caayska ku haya si aad uga mar dhaliso waxaad akhrinayso hadda sidii oo kale ayaan ku leenahay insha Allah haddii aad doonayso inaad barato suuratul baqara aad daa taqaanana fiican waxaad isku daydaa inaad salaad walba aad dukato laba maqrako ka siiso haddaa taqaano waay haddii aad garanaynin laba bog haddaad maanta dhan intaad akhrido iyadoo kuu jilacsan aad ka gudbayso dhib malaha adiga go'aanku wuxuu xiran yahay saad go'aan u qaada lahayd suuradan inaad meel saarto
waxaan kuu sheegayaa oo xaqiiqo ah kitaabka ilaahayna aan ku aragnay suuratul culumadana aan ka maqalnay suuratul baqara qofka laasima sixir xaasid il dhibaato shaydaan waswaas inuu ag joogi karin uu ka dhaqaaqayo u ka tegayo marka ku dadaal suuratul baqara inaad akhrisato inaad dhegaysato markiaad akhri inaad dhegaha kugu jirto inay gurkaaga shidnaato inaad adiga dhanba noqoto suuratul baqara oo socota marad akhrinayso marad dhegaysanayso mar dhegaha kugu jirto markaas seexanaysaan dhegaha gasho ee la seexo saliga nebigana akhri ku dadaal xowqalada akhri ilaahay irid buu kuu fuli doonaa waswaas iyo wax walbana waa kaa dhammaan doonaa biidni illaahi alkariim hadda ka hore gabar aan qiso aan meel ka dhegaysta waxay ahayd laba gabdhood oo saaxiibo ah ayaa meel ka wada shaqayn jiray mid ka miduhu gabar owlaadle ayay ahayd mid ka miduna waxay ahayd gabar dhallinyaro ah gabadha dhallinyarada ah gabadha saaxiibteeda ilmaheeda aada bay u jeclaydo mar alla markay shaqada kasoo tagto ama marka mararka qaar intay wax usoo gado waxay u jirta ilmihi igu geey ilmaaga waan jeclahay sidaan baan ahay wixii tilmaalin maalmaha kamid ayaan gabadhii waayey waxaa laygu dhahay way shaqa fasaxay shaqada ka qaadatay telefoonkii waa dansan yahay ma shaqaynayo walaadigii waxay tiri mid 3 bilood ayaan gabadhii cidiyo ciid meelay ka baxday aan waayey 3 biloodna marba fasaxay sii qaaday marka hore bilii qaatay ayadoo maqan fasax kala qaatay hadda fasaxay qaadanaysay marka dambe imaato gabadha waxay tirina maxaa kugu dhacay hagee aaday waxay tiri waswaas baa igu dhacay weysadii markaan weysaysta ma aada weysana lii leeyahay waa weysaysanayaa markaan soo baxa tago najaasa ku gaartaa lii leeyahay waa weysaysanayaa markaa mid kushagaloon istajeesto istajeedi wax kama jiraan maryihii iska bedel maanta dhan waxaan ka da wareegsanaya tiri weyso qabays marya bedel najaasa ku gaarta aan ka da wareegsanayaa anoo noocaasa gabar walaashay aragtay gabadh walaashay macnaha gabar kale walaashay isa sheegtay gabadhii kala tir hay imaato meesha ayaan tegay waxaa lii geynin shiiqa qur-aan ayuu isaaray markuu dhoo marayxito qur-aanka isaaray ayuu wuxuu yidhi gabadhaan wax dhex jiri balaayo ma qabto waswaasay qabtaa ayadu la tirsha wuxuu dhigay tiri gabadha dhegayso weysada dhowro weysada dhowro saliga nebiga akhri xooqalada akhri alxamdulilah maantan digras bilaabay ayaan waswaas ka taqalusay bay tiri marka sidaas ilaahi subxaana watacala adna kaaga qaado weysada kuu dhowraato saliga nebiga akhri xuqalada badsaxil walba ku dadaal suuratul baqarana saad ku baran lahayd falankeeda gal haddaad aqoonin haddaad taqaanana kuwa fiicane saad ku dhammayn lahayd habeen iyo maalin ugu yaraan falankeeda gal ayadana waxaan isleeyahay marka ilaahi subxaana watacaala ku waafajiyo inaad kala kuu noqonayso taasi allah kugu anfaco ilaahayna caafimaad taama ha ku siiyo habrir qisada noo wadaa waxay tahay waa qiso gabar soomaaliyeed oo wadanka jood ku dhacday qisadan waxay tusaale u tahay gabdhaha maanta inay rabaan inay guursadaan raba ama gabdhaha hasaawaha ishkaansiga ku jira dadka ishkaansanayaan ayay maarat gaba waxay u tahay tusaale waa inaan ka faa'iidaysataan gabadhan wadankeena soomaaliya ayay joogtaa qisadan hadda social media ku jirtaa waa qiso cusub anugu 3 bili ka hor ayaan qisadan daawaday runtii gabadhan waxay tiri nin ayaan waxaan iska baranay aaladda facebooka markaan isbaranay oo ayaan isla soconay oo 2 bilood ku dhawaad aan sheekaysanaynay oo iisoo bandhigtay guur jacayl jecanaha mustaqbal inuu iga leeyahay inuu maaragtay oo aan 2 bilood aan sheekaysanaynay oo qofqofa kale uu danaynayo sida anigu aan markaas filaayo anigana ninka aan ku qancay sawirkiis markaan arkay asaguna soo sheeg igu qancay aan dareenayo oo aan jacayl yacni aan wadna 2 bilood aan wada socono ayaan waxaan ku ballannay bay tiri maalin maalmaha kamid inaan kulanno ayaan ku ballannay meel xaafadda agteeda ayuu iisoo istaag isagoo gaari wata waxaana ku ballannay inaan meel maqaaxi horta markale waxaan dhirta guriga iigu imaaw anigoo sugay inuu guriga iigu yimaado ayuu igu yiri meel intaan taaganahay markaan doonay ayuu wuxuu igu dhahay walaalay shaqan ka soo baxo waa kululahay guri maadi kale maqaayaddaasaan ku sheekaysanaynaa hayo waayahay maqaayaddii markaan tagna haddana wuxuu idhahay bay tiri maqaayadda cunti waxbaan ka gadanaynaa guriga ayaan tegaynaa anigii aamin qof mustaqbalka alahaan ahay qof dhibaato ku geysanaya maahi waa kaasaa waan iska aaminay bay tiri halkan gabdho badan ayaa ku fashilma qaarkood naftooda ayay saano kale ku waayaan qaarkoodna mustaqbalkooda ayay intaano kale ku waayaan
marka ilaahay subxaana wa tacaala hana xafido gabadhii waxay tiri ninkii waan iska yeelay maadaama saddex bilood oo hadda bish saddex aan ku jirno aan wada socono ninkan waa qofkii first day aad aragtay waayaa malagaagiiba nin saas oo kaa dhigi kara subxaanallah ilaahay subxaana wa tacaala ma aragtay afkeena waxna ka dhowro يعني سبب تقف كون نقول لها ملك هو ملك إلهي أو سميستي وحي سبب تكون نقول لها أي معناها وحي سطوك أدغايا وحفي عن يمقفي عن قوادا بكو وحي تنينكي وانسكاها مني عمتي وحبان كقادان مقايدي وان بحني وحان تغني بتر قوري آد مودي إنو مقالة دا جيس كحيقو أيان تغني وقوري آد وقروح بدن أه oo fili aad u qurux badan oo sidii u qalabaysanta aad la yaabaysid ah ayaan tagnay bay tiri marka wuxuu i leeyahay gurigaan anaa iskale waa guriga mustaqbalka markaan is guursano aan degi doono sidaana qolalka ay u tustusay bay tiri ilaa hal qol oo xiran maahane qolkaas xiran wuxuu igu yiri qolkan lama galo lama galaan ayaa la dhahaa laakiin qolalka kale waa kuwaana markuu qolal kale i tustusay wuxuu ii soo waday bay tiri dhanka fadhiga fadhiga yaani maanay cuntadii iyo cabitaankii iyo wixii baan iska cuno iska cabnay intaan waxaas cunaynay oo dhan wuxuu tiri message buu qorayaa taleefanna ayuu dirdirayaa macnaha meseejo ayuu qorqorayaa ayuu tiri si uu qoraya meseejada marka dambe wuxuu tiri uu kacay gudaha ayuu galay saan u fadhiyey oon u sugaayay oon meeshayda u fadhiyey ayaa waxaa igu dul dhammaatay hal saac ayuu tiri ninkiina gudaha ayuu ku jiraa ilaahay aan wuxuu tiri ninkaasu ima damcin ima taaban aniga wuxuu tiri hami igama soo gelin oo yacni dee ninka markuu gabar wato guri geysto waa la ogyahay wixii nin walba wuxuu gabar u wadanayo ninka sharafta leh oo sharaf kaa raba oo mustaqbalkaaga raba oo ninka wanaagsan oo quman ah meel ummadda ilaahay ay joogto bawliga ayuu kugula sheekaysta wax walbana kugu sheegtaa laakiin ninku waday ee guri ku geystay macnaha uu leeyahay waa la dareemi karaa qof walbuu aqlile waxay tiri saan guriga ugu jiray oo meesha u fadhiyey markii saacad igu dul dhammaatay ayaan cunto istaagaan waxaan dheh maagayt warheel anigu waa aan daahay maxaan kugu dhacay ayaan dheh maagay bay tiri si kadisa ayaan waxa isheedu ku qabatay qolkii ou lahay lama galo oo furan haddaan saan qolkii u fiirshay talaagada waaweyn ama franjiyeer aad u waaweyn ayaa guriga saa u safan qolka qarmuunka ka soo kacayana ilaahay keliya ayaa xisaabin kara haye maxaa dareenta yacni maxaa istiri hadda say u fikaroosaa wixii tiri intaas markaan arkay ninkiina aanan arkin ayaanta aayar seel haleela u soo baxay oo kabayay gacanta ku qaatay ilaahay idin wuxuu tiri fadligiisa albaabka waa furnaay aan carabayit magaalada guri magaalada gees uu ku xigaa markaan cabaar sii carlaya nin socdaan arkay oo ninkaasu nin wadaada u eeg kasan ku yiri waddadii laamiga iga xigtaa markaasuu ii tilmaamo halkaasi kaa xigtaa waan cararayay tiri saa u sii cararayay bajaaj ayaan qabsaday anigoo bajaaj sii saaran oo sii socda ayaan mar qura waxaan arkay ninka gaarigiisii oo na baasay oo hor maray bajaajta oo macnaha ordaaya dabcan anigu raadinayaa ilaahay maalinka waa iga badbaadshay sidii baan wuxuu tiri ku tegay gurigiigii habeenkiina wuxuu tiri sas iyo dhibaatan wuxuu tiri ku jiray laba beri kadib baan iskoolkaygii aaday iskuulkii markaan aaday marka waxaan soo qaatay gaari dhoweeye la dhaho ayaan soo qaatay markaan isleeyahay gurigii meel waxayn u jirta uga deg ayaan waxaa ishaydu qabatay gaarigiisii ninka oo meesha oo maalood iga qaaday taagan oo ay kasoo degayaan niman indhuhu u xirxiran yihiin dhoweyihiiba waxaan ka codsay inuu i dhaafsho halkaas imarsi oo guriga uu igeeyo dabadeedna qalqal iyo waxaan ku noolaa maalmahaas ee dhibaato kadibna waxaan bilaabay inaan ka wareegsado magaaladii oo dhan oo magaalo kale aan u wareegsado nafsadee daraaddeeda si ba-an ayuu ii soo wacayay taleefoonka igama kala joojinaynin mar waa ii soo hanjabaayey mar waa ii dhaaranayey mar waa wuxuu tiri yacni waa beer dilcusanayo maxaad iiga soo cararta ani ma bahal baan ah macado baan ayuu ilahaa ilaahay baa iga badbaadiyey dadka markaan u sheegana waxaa lay sheegay inuu ninkaasi yahay ama ay yihiin kooxaha
كشقيسة دادكا بالآدمكا تشيركود أما حبنها بالآدمكا إيه مالن كاسن اللي يقربي إن حبنها بالآدمكا اللي يقبح صدق أصص اللي يقدلو إن بدنا وحان مقالنا أي تري إن قبر ميدها ميلا صور لغي أو قف ميدها ميلا صور لغي أو حبنها قالي كليه يبارك أما إنت بدنا كليه لقلبح أيام مقالنا مركا قبرداس ننكاس إله سبحانه وتعالى يهدك سبت باديي أيضنا يعني سيف فضود أو إيسي بيكون راعده أو ننكاس وقبرداس كوهلي ورقفات فيسبوك برطي قفات آلة دهان هذا الاستعمال كبرطي آذا قرنينين آذا أقونين آذا ميرو أسعود قرنينين وحوية آذا أقون قبرداس صدقة أياك بحسطي صدقو أيا قبرداس إلى هاي مارت يعني إلى ها بحشي تايم باود منا إني صون نقطة أو إلى هاي أسلب جاسين بأو قرنيت إيه وي يعني حقي سوي كده ما طيب واي هو طيب لو يسوي جاي عنده يوسي تشاو حبلا منا يكوي لبعت ذو جيس لها ما دام يسوي أمين توفر لسه هل مر إن لقعت على ربي أم حالة دي شري إن كلية هلا غلب بحه أيضا ميدنا ما يلحس لقو طوره اتصادف دي يقانا مر جبر والبقى شو كان سي أما ما أنت جور ربطة قف كأي جوس ما تحس كفيرسه قف هذا أقين ولقى الله الراعن قف هذا أقولن ولقى الله ملها الراعن حنا كأقبلن إن أنا أدخل هذا شجر جيس هذا جر جيس أورع من حاكو دمن ميقى جبرات أشل ميديان كعبان سان أرجني أوده سنن عن آمنة يا راعي نن آمنة وأنت عصو سنة عود السعني أيا قبر لماذا يدي شرف تدي دافي وامد أقو ويعني وحوه سهل لغف قد عواي إن نفت لغو دافيو أيا أقو علوس يعني إن شرف تدي قبر لماذا هذا لغو دافيو وامد يبقى أقو يرى قبر ده قد عا بل إن كان فيه قبر دان وحوه ربا إنو قطع علوس في جدا أو جدانا كلي بلادن كي يوحي لربا بلادن كلو كيدنا يا وقال قتل مقالان كلو قتل ما إيه أرقتي إلهي إنو ما أرقتي أسقري سبحان الله marka dhalinyarada gabdhaha dhalinyarada ah ay waana u tahay ku socota rag badan oo bahla ah jiro oo yaani hab kale iyo si kale u shaqeynaya ee dadkan isaga dhigaya niman dhalinyara oo shukaansi iyo guur iyo mustaqbal raba laakiin mustaqbalkan iyo guurkan oo rabo wax ka weyn ayaa meeshan ka jiro waa jirkaaga in la gato gabadhan markuu keeno oo maanta ay caafimaad qabto oo kuliyada la gato ملايين دولار ku qaadanaya ملايين دولار ayuu ku qaadanaya asal guur iyo waxa shaqadiisa ma aha marka ilaahay subhanahu wa ta'ala ahna gabad baadsho wallahi qisas ma kan dhigeysanayay in aad waxaan umsaday yaani marna waan ilaahay ugu mahadnaq sida kor ilaahay u baadshay laakiin gabadha badan asaas ku dagan oo iska jilacsan oo maanta wixii loo sheeg iska qaadanaya oo iska aaminayo qofka la iska ma aamino maanta shiiq iyo sheedan isku dharbay gashan yihiin shiiqa waa shiiq caadi oo saxda ah la yaqaano laakiin kii sheedanka ahay haduu rabo inuu qof qasho haduu rabo inuu wax dhaco haduu inuu wax farax oo rabo intaba dhar qurux badan oo koofi iyo qamiis loo ku soo xiranaya wuxuu iska ka dhigaya qof wanaagsan hada daraad xaafadeena dhexdiisa ka dhacday nin baa qamiiskiisa iyo kaaliskaalifitu soo xirtay koofidiisa aan aad u weyn dhalinyaro ah gabar dukaan joogto u imaaday gabadhaas wixii tirin ku yimaanay ninkaas aayatul kursiba ay shidna oo soo istaagaba aayad ku soo yeeb la aqrinayay qof yaani soomaali ah dhalinyaro ah qurxoon oo labisan quraankaas ku shido wax ka aqrina adiga ma ka shakeynaysid maaho wuxuu ku yiri 6000 oo shilin Kenya ayaan rabaa inaan baxsado oo imbeesa ah macnaheedu waa in imbeesa qabta ii bixi waayo baxsa ayay tiri lambarka wuxuu meesha uga galiyay adiga wuxuu dhahay fiiri ho fiiri telefoonka saana ay u qabo maktaba oo taabtay taabshad uu taabtay 6000 waxa sagaha ma uusan dirin isaga waxa uu dirama jirto waxba farafareema wax ma uusan dirin ho markuu dhahay telefoonka u dhiibayana uu taabtay markuu saa u taabtay gar telefoonka uu celisay 6000 ayada ay leedahay gacanta ka saartay waa nin dhalinyaro ah ma baantin marka subhanallah waxa jira maanta wax la fahmi kara maahan ilaahayna gabadhaas uu ka badbaadiyay gabadhaas ilaahay uu ka badbaadshay subhanallah qisada xalay kaga sheekeynayay gabadhii ninka tuu guursaday isagoo naag cadaan ama naag wadan kale ah isaguna haysta waxyaabaha qaar waxyaaba laga yaqyaqsada ayaa jiro gabadhaas ilaahay wuxuu iyadana waafajiyey nin maanta fadara ah wuxuu rabo sameynaya
إلهينا وات مركي دم بقصد ماري وقدم بقى كتير تنينك إنه عذر هالسا ودنت عذرك وحما ودنتي إلهي وسود في شيء أيضا حيابها قارة وحقارة أنا كي يقصدته إن عاف ما تكاغا مركز على توحان إني سن سدل لو السعون عاد نفس الضالي عاف ما تكاغا وبقضو ما دام قبر أي قبر عربي هيت أو إنت بدن دي عربه فسق هواسك فسق بنادان لكن ده دين تا إيو معركتي علمي كتير معركتي سدل رواي يقول رقمي لكن علمي وليهين waxay darata jaag gabadha ninka inuu fadaray yahay inuu wax kasta iska walaaqan karo inuu dhibaato dhig u keeni karo ilaahayna waa soo dhaafshi markii horan ilaahay cudur kama uusan seenin marka waxyaabaha qaarna ka yaqsto waa raba labadaas nimbo allah naga badbaadsho mid wax hor iska qasanaya oo fadara ah oo maanta wax hor ku keeni kara adoo gabar sharaf laho guur iyo mustaqbal leh adoo ah inuu nin fadara inta ku soo xaroodo ku aanfeeyo dhibaato kugu rido way xanuun badan tahay ilaahay baa dhaafshay gabadhaana ninkaa nafta dhaafin rabay inuu qasho rabay ilaahay baa asag ilaahay dhaafiyay marka waxaan idin leeyahay meel buu joogtaan subaxnimo wanaagsan like share comment iyo waxaagiin qof walbana waxaan leeyahay iska socod hal iska dhaafi hal isla socdo oo dikri ilaahay iyo adkaarta iyo xijaabka ha lagu socdo wallahi wax kasto maanta kuu imaada ilaahay kuu qoro waa gooni hadda adkaar iyo dikri leedahay inaan halis aad ku dhicinin ilaahayna kuma dayacayo saas ogaada marka waxaan leeyahay qof kasto xanuunsan allah ha caafiyo qof kasto caafimaad qabtana allah u siiya caafimaadka qof kasto ubad lahayn ubad iyo duri saalax allah ku irsaaqo qof kasto ubad leh oo maanta anigu baan ka mid ah hooyo ama aabo ahna waxaan leeyahay ilaahay subxaanahu wa ta'aala qurat acin baan ha nooga dhigo kuwa indhaha aan ku nuursanno ilaahay ha nooga dhigo kuwa adduuniya aakhiraba aan ku faano oon ku naaloon oo indhaha aan ku nuursanno oo saan adduunka iskula joogno oo maanta aan ugu faraxsan ilmaheenna aakharana aan daar jannada ka taalla wada degno allah naga dhiga dhammaanteenna ilaahayna uu sheego aayad qur-aan ku sheego wuxuu yidhi haddii iimaanka isku raacaan ubadka iyo ilmuhu ilmaha iyo waalidkoodu jannada ayaa laisugu geynayaa ilaahay kuwa jannada laisugu geeyo ha naga dhigo hooyo walba iyo aabo walbana waxaan leeyahay hamiga quruxda badan ee wanaagsan ee ilmahaaga aad ka leeda allaha kuu rumeeyo hooyooyinka keligood ah single mother-ka ilmaha korinaya aabayaasha ilmaha ka dhalna ee ku dayaceen waxaan leeyahay iyagana ilaahay ha isku xiraan ilmahoodana kuwii ku guuleysta inay iyagoo islaama oo wanaagsan wada dhintaan allah ka dhigo dhammaanteenna ilmaha lagu leeyahay jannada laisugu geynayaa waa waalidkii ilmaha iimaanka saxda ah iyo diinta islaamka ku wada barbaaray ku wada koray ilaahay cabsiisa ku wada koray waaye laakiin maahan kuwo maaragtay diino kale iyo wax kale kala qaatay ama kuwo aad intaad maadi ka dhistay adduunka aad u tababartay aakhiradooda iyo allahooda aada barin maahan waa ilmaha aada allahooda bartay aad aakhiradooda ka shaqaysay aad u sheegtay ilaahay waxa uu ka rabay iyo waxa uu ku leeyahay waalidka waxa laga oo ka rabo oo maaragtay ajiray waxaas aad u sheegtay ilaahayna kuu toosiyey wada sax ah kuwada dhimateen waayo kuwa jannada isugu tagaysaan marka waxaan leeyahay ilaah subxaanahu watacaala hooyo imid hala korsho nolol qurux badan oo diintoodu ay kow ka taan allah ku koriyaan leenahay inta dhimata allah u naxariis qabriyadan allah u waasiciyo annagan ilaah subxaanahu watacaala gadaashoodana ma fidnaayo markuu ilaalihii qaaliga soo dhawaada intii qofku maqan oo maanta qofku maqan oo ku maqan waxaa laga wadaa qofkii qof ku maqan dee oo qof dulmaaya xaqa allah tuso xaqa allah tuso xalay gabaran runtii aan wax ka dhageysanayo macnaha aan waxaan arkayay qof comment uu soo qoray subxaanallah waxaan wad maba sheegi kara uu soo qoray laakiin dadka noocaas oo kale waa iska jiraan qof dhan oo meeshaas ka arkay saas dad u xijaaban waxay taa uusan garanaynin cid ay taa uusan soomaali ka garanaynin ayaa waxa uu soo qorayaa waxaa tahay reer hebel waxaa tahay qurmoon waxaa tahay saan ilmo xaaraanad dhashay kanaad samaysay xaaraan baad cuntaa xalaal baad cuntaa waddan melihid gobol hebela ku waddana kaasoo kaas ah intuu waxa oo dhan qorayo qofkaasi hadduu u soo qori lahaa wax wanaagsan baad soo gudbisay ajir allaha kaa siiyo ilmahan allaha kuu dhowro maxaa ka wanaagsanaan lahaa wax ka wanaagsan maa jiro waa maya dad nuucaasa marar qaar kugu soo qaldamaaya maaragtay adigu waxa waaye dani ku hayaanoo waxay kaa dhammaynayaan dembigaaga oo xasanaadkooda qaadanaysaa laakiin iyagu ma oga taas bilcagsi ma oga ilaahay subxaanahu watacaala afkeena iyo gacanteena adinkan isheen intaba ha sugo dhammaanteena ha naga dhigo kuwa xaqa isu dardaarma xumaantana iska reeba marka waxaa idin leeyahay meel buri subaxnimo wanaagsan
لايك تشات كومنت واه حقينا بقرده قرحه بدنا واه حقينا. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.